agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa kulan ugu soo gabagabobay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda nidaamka caafimaadka guud ee soomaaliya agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka ayaa ka sheekeeyay muhiimadda guud ee shirkan aan wax yar ka hadlo ujeedka aan u nimid shirkan wuxuu ahaa inaan maaragtay muxuuahayto aan samayno maaragtay qorsho howleedka muxuuahayto sektorka caafimaadka soomaaliya waxaan hadda samaynay muxuuahayto istaraatiijiyadda caafimaadka muxuuahayto socon doonta shan sanoo soo socota istaraatiijiyadii maaragtay saddexaad caafimaadka soomaaliya uu yeelan doono wali rajeeyana in state cast validation kan meel raayso si gooni lan diyaaridan markaas bacdi walo qiimo badanna umatan waa lan tarayo baahida caafimaadka soomaaliya geeku jarta kaba doona inii meel raayso ku baahan rajeeyana markaan intaa ka baxo waxaan rabaa inaan dul istaago sababta aynu u joogno baydhabo oo aynu ugu nimid halkan oo ah inaynu ka wada tashanno qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda adeega caafimaadka ama nidaamka caafimaadka soomaaliyeed oo ah kiisi saddexaad sidaynu la soconno waxaynu soo marnay kow iyo labo ugu dambeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa dhankiisa yidhi salaan kadib farxad weyn ayay noo tahay in maanta shirka istaraatiijiga ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku tashanayaan magaalada baydhabo farxad weyn ayay noo tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan rajaynaa in laisku fahmo qorshaha iyo istaraatiijiya ee wasaaradda caafimaadka federaalk wado isteejyada maadaama ay joogaan agaasimiyaashi policy and planning ee wasaarada qorshaha ee wasaaradaha dowlad goboleedyada in isteed walbo fikirkiisa iyo taladiisa ku darsado hadduu ugu dambeyn oo noqdo qorsho oo laisla ogol yahay oo isteed walba fikirkiisa iyo taladiisa uu ku leeyahay meeshaa inuu kusoo baxo aan rajaynaa insha allah tiimka kaleed oo imaaday dowlad goboleedyada iyo iftitaax waxaa laga yaabaa in marar badan baydhabo imaaday dad kale baydhabo ku cusubna waxaan leenaa baydhabo kusoo dhawaado waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.